xisbigiila odhanay wadani waxay magacaabeen 121 xubnood oo ay yidhaahdeen waa xaqiiqda raadinta dalka oo dhan bay ree awdal waxay kaga dareen 7 xubnood ayay kaga dareen inta kale waa beesha dhexe hore waxaan u aragnay 17 xoog hayay magacaabeen oo 2 ree awdal ka siiyeen waa nimanka cod doonaya cadaaladooda horta waa taasan ree awdal oo leh ree awdal oo cadaaladoodii waa xisbiga wadani waa taad arkaysan 12 xubnood oo xaqiiq raadinay magacaabeen 7 ka siiyeen gobolka inta kale oo dhan waa beesha dhexe marka iyagu waxa la yidhi biyahaad hortooda aragtay dabadoodu waa huwe iyo waan aragnay 17 hore xubnood ee xoog hayay ee ay 2 ree awdal ka siiyeen horena waan u daawanay halka waxaan wadan leh gobolka awdal cod inii yaala iyo shacbi inii yaala maaha gobolka awdal wiin arkay cadaaladdiin ayaan leeyahay.